مرة الحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودا الكسور دا ودا مركل برهمس كي دقن كا وهذا هنو كلا كدا وتن مقلبة هي قرن كا دا ودا عشان جعلنا تدبات كم برهمس كي دقن كا وحن كسور قادن دونا احترام كا إيه كلا دمبين تا إيو دتكو هدي أي كلاوي هين والد كا دتك كاواوين يقولي بعد دتك جواب تشقة دا ودا جوكتان قاب كلا كلا دمبين يسوع مالدو سيد سو احترام جرتي ayaan todobaadkan barnaamijkeena ku soo qaadan doona sidoo kale waxa arintaasi nooga hadli doona oo sharaxaad ka bixi doona barashaq Cabdullaahi Bangladesh oo ah cilmi baaraka tirsan akadeemiyada cilmiga dhaqanka ee Suugaanta isla markaana ah mid ka mid ah professorada wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho barashaq Cabdullaahi Bangladesh wuxuu sharaxayaa muhiimadda ay leedahay kala dambeynta iyo waliba fanka marka la joogo qaybaha u kala baxo iyo waliba fanka sawirka qaldan ee dadka qaarkii ay ka aaminsan yihiin oo ah fanku inuu yahay goob dulli ah qawanaan ay ka jirto dhibaatooyin kale oo dhinaca dhaqanka iyo anshaxa qofka bini'aadamka wuxuu dhimaayaa ka jirto inaysan ahayn ayuu barre inoo sharaxay barre oo arintaasi ka hadlayna hadaladiisu waxa ka mid ahaa maanta dhan wixii laga hadlayay hadii laga boodo waxaan noqon macnaheedu sameeyayso dhaqanka dhan hadii meel aan hal meel ka soo qaadano aan ixtiraam ka soo qaadano waxa waaye waxa la yiraahdo itus oo itabsi ama iraxsi hadda waxa arkayseen sida mikrofoonka la isugu dhiibayay tixgelinta meesha ka socotay ixtiraam bay ahayd dhaqanka marka ixtiraamka markaan ka soo qaadano inta aanan gudagelin barnaamijkeena aan anagu bilaabay ixtiraamka waxa hadda laga bilaabay dhinaca fanka funny artist waa dhanba way isla yihiin ama farshaxan iyo dhaqan aan ilaahdo u fiirin maayo raal ahaado gudoomiye Ismaan Muxiidiin dhinaca siyaasadda ka fiirmay protokoolka waxaan ka fiirinaa dhinaca dhaqanka maanta waa maalin dhaqan waxaan ka soo bilaabaa geeskaas ninka la yiraahdo Afay artistaha ama qofka sawirka wax u qoraya boorka inaan tiyaatarka ama masraxa la soo saari karin adoon qiimo uusan kula lahayn ama ixtiraam uusan ka mudnayn qofka gacanta wax ka sawira ama farshaxanka riwaayadaada jilayaashaaga magacooda iyo waxay gudbinayso adoon la keenin meesha waxaa la yiraahdaa backdrop ayaa lagu yiraahdaa luqadda qalaad waa marka riwaayad intaan la keenin la sii akhristo waxaa loo yaqaano wuxuu gudbinayaa qayb ka mid ah bet skillska waxaa loo yaqaano ama participatory education theater walaalkay umalay maayna muddadan is aragnay laakiin xilligi joornaalada bareeska dadkii waxaan qori jiray waa ayaan xusuustaa Muqdisho ma xilligi kulayd aan ka soo bilownay codka xurriyadda iyo qaran iyo maaratay joornaaladaas Ismaan Muxiidiin gudoomiyahan ku xujinaya asagana waan u mahadcelinaya asagana oo degmadan gudoomiyaha ah degmadan si gaar ah ay aniga igu tahay waxaan dhigi karaa waxa ay tahay hooyo oo kale sababtoo ah anoo dhalinyaro ah oo labaatan sano gaarin baan u soo qaxay halkan aniga markii dagaalku uu dalka ka walaacay marka degmadiisii asaga iyo gudoomiyaheedaba Ismaan Muxiidiin waan hambalyeynayaa muslima qaasin jacaylku meeshu ka bilowdo waxaa jirta wax la yiraahdo iska dhigdhigid ama iska yeelyeelid qofku qofku jecel yahay inuu raaco ama inuu matalo ama inuu qalbiga ku hayo xitaa isagoon aqoonin intaas oo sano ka hor muslima qaasin iyo Cali Cabdulle Cali Sow iyo marka aniga intaan baranay ka hor ayaan jacaylkeeda aniga sii qabay fanaanka waa inaad jeceshahay intaadan baran ka hor xasan aadan samatar aniga jacaylkiisu igama suulin ilaa haddeer anoon ii suurta gelin hadda fanaaniintu waa la taataabanaya waa loo dhow yahay waana waaweyn baan hadda gacmo qaadeynaa ama aan la fadhiisanayna xasan aadan samatar jacaylkiisu aniga igama suulin ilaa iyo haddeer aan joogno oo waxaan qoray maqaal dhowr baj ah markii waa dhintayaan la dhawayn lahaa waxaan ka dhigay Xasan Aadan Samatar fanaan Soomaali leh shacabiyad fil bilad Saalih ibn Baadi Soomaal waa Saalih ibn Baadi Soomaaliya maneed waxa ku tusaa qiimaha iyo ahmiyadda uu qofka fanaanka leeyahay xitaa hadii aadan aqoonin kadalika daay waxa laga dhawaajiyay Xasan Aadan Samatar Zulfu ka dhawaajiyay abaanki Zulfu waa macallin waa barbaariye ku xad iftin waa macallin iskuul waa barbaariye muusig waa barbaariye dhaqan
عبد الله زلف وموسيكيست موسيقى قرن دتك حفظيه كمدا اسلام كان تنبست ام بيتريغا بيتريغا نيكا تو نيكا كليو بيتري كو هيسي كار سوماليا سوتو ماي فضل غاسا ايا قفكا فنانكا ام قيميس اوليه مركا قفكا دمر وحيالا يجعليسي قفكا خا كو جعليسينا حسن انس مطر مركا انيغا ان اركاي الى يو خليغان oo wadalka ka maqay intaas arkayo meel yarna qabweynkiisa Soomaaliyeed iyo qabweynkiisa faneed iyo qiimaha fanka uu ku leeyahay marnaba tal talab jabuuti baan arkay soo masraxa gabdh ku dhigdhigay ka dajinaya arkay aniga aan arkay marka marnaba ma isan ka zuulin waxaan rabaa marka talab talab inaad wax laga barto dadka oo la jiclaado lagana faa'iideysto ee ma aha ayaga hangool ganiisa laga galiyo oo muslim qaasin oo muusikiista oo kaalintii dumarku ay kulahay kula tartami lahaayeen muusiga ragga kula tartami lahaayeen buuxisay in la isku dhinac dheereeyo oo la isku jimeeyo meesha ma taalo waxay taalaa in loo xareesto waa in loo xareesto oo la daba socdo oo laga faa'iideysto gaar ahaan gabdhahaysaahi ay ka faa'iideystaan aniga heeseeda marka kama dajiyo markii telefishinka qaranka la soo saaray muslimi heeseeda ma kama dajiyo laga ma leexiyo musalsal kasta iyo wax ka soo jeelo muurigu sababtoo ah waxay buuxisay kaalimihii fanka u lahaa qiimo u lahaa waayo waxay ka leexatay marwada heesaysa oo jirkeedana magan alle maryaha ka xayuubisay rideenii ma lahayd saceenii moolahaa miyaad isku meel tihiin abwaan markii baan ku taageerayaa way wadadaas ka leexatay wadadeeda waa in la soo qaado gabdhuhu ay soo qaadaan waayo aniga oo nin ah oo awradaydu jilibka iyo inta u dhaxaysa xudunta ay tahay xataa gurigayga markaan joogana cadaynaayo ugu yaraan hadaan garan wada waa inaan garbaha soo saarto shukumaan dhaqanku waa kaas gabar goormay gaartay ilaa xudunta ilaa kelyaha ilaa maxaasintii dhan dunyadii nimcada inay banaanka keento dhaqan maahan kaasi marka jacaylka marka fankan rabaa inaan qodob qodob idinkugu soo wado ilaa aan salaad ku keeno waxa waaye dadkii fanka horey u jiray iyo dadkii soo nooliyay iyo dadkii halkaas soo cabsaday abwaanka cabdikariin faarax qaari cabdikariin jiir wuxuu idin yiri meeshaan ku fiicnaa baan aniga aan abaaray waa runtiis anoona qoonin in anigu jeclaado oon raadi muqdishow ka xafido heesaha isaga uu laxameeyey macnaha heesta dhadhankeeda markaan dareemo heesta balweyn buu laxameeyey markaan dareeyo markaan ragga ka soo qaado laba hees baa daa la sheegay kudayda magool kudayda xasan samatar heesaas dadka la dhahay magool shimbiriyo maduusha heesta laxamada ninka u samaynayaa fanaanada wax ka dhigay xasan iyo dadka la mida iyo hibo iyo dadka wax u samaynaya oo codka u samaynaya wax ka dhigay codku iyo laxamadu waxay la mid tahay erayada qalalan oo qof kuwaan hadda aniga akhriya hees haddii hees laga dhigayo dhadhan yeelan mayso ilaa cabdikariin iyo dadka la mid a ay macno u yeelaan soo saaraan abwaan maki dagaalku markuu dhacay 93 aniga cajal baan helay ilaa haddeer ma ilooba dadka iga qaatay oo cajaladaa i dhunsiiyey sababtoo ah horta heesaha maki waxaan inu ka soo jeclaaday kuwii u horreeyey oo u bilaabay intaanan soo gaarin cajaladaas cajalad ka horreysay waa soo kacee subaxii wajigay dhaqay suuqay imaahe bacdeeda weyn siriqay dhigee koo ku dhacay sugee sakiinteeda toobaas waa kugu sare ha gabadhaas wajigeeda miinaan arko wallaahi billaahan waa iska naxaa heesahaasaa ka mid ahaa waayo waa heese oo comedian oo ah qofka jacayl gelinaysa oo ku samaysan kuma samaysana micnaha iyo reer ay gudbinaya keliya waa waxay ku samaysan farxad iyo nashaadaad iyo ku samaysan inay qofka uu ka helayo qosol ka helayo markaas kadib sugaantiisa waxaan jeclaaday maki horta maki door ahaan isagoo jilaabaan markii hore aniga aan ku jeclaa laakiin markii dambena sugaantiisa markaan aan dhadhamiyo way iisii macaanis maalin ka dambaysa waayo uma roobo korole berigin buruhin ilaa ma berigan 36 bil waaye bal adigu xisaabi 90kiiba dowladdii siyaad bar meesha laga cayrshay 93dii waaye markuu duuba abwaanka anugu waan xisaabiyey 36 bilood waa 3 sano un waa 93dii waqtiga la sameeyey
marka oo barro bakoro la barigin buriheen ila ma barigan 36 bil waay wa xisaab tar buuxdo oo baaqta ana dhineen barigi armiskii beel xaalufintii boqolaal kun ruux waa calal barareen boqolaal kun ruux baladka waa ka baxeen oo bar ku tugsata waaye ya baana afar jeeb le baas abuuri oga basaasiin da qabiilka beer naxariis darna xigtado isubahan bugay soo dhaxdhigeen barakaca ka bilowday iyo balaaya qasaaro geela baarka cashay lo abu jeni dheeshay ariya barf xoogay aynu baabiyeen dina siyaasada fiiri ballanqaadkii jabuuti dawladda lagu baaqay bunmo loo sadaqayn iyo bakeer cadeys baabuurka waa socmay baadka waa mari waayay balaastara ka dabeen boolasha waa furmi waayay lugaha waa banjareen safarka waa laga baaqday I'm sorry marka qofkaad jeceshay wixiisa waa inaad saaso adigu waxna ma sameyn kartid heesana ma noqon kartid muallifna ma noqon kartid ilaa aad dadka adiga ka waaweyn aad wadadooda hayso wallahi inaana been idin sheegin aniga waqtigan soo bilaabay dugsigaygii dhexe inaan wax alifay ahayd kuwaan ku dhici waayay inaan bannaanka soo dhigo dugsigaygii dhexe sare markaan weynaaday ilaa abwaan cabdiduux yuusuf iyo abwaan mustafa sheekh cilmi iyo abdulrahman raawi ay yiraahdaan waad fasaxan tahay jilibkaaga inuu furayay bannaanka halsay ma keen xurmadaas iyo ixtiraamkaas uu fanku uu ku dhisan yahay abwaan maxamed weli dadkii caanka ku ahaa farxaddii iyo aroosyadii iyo heesaagii waddanka in kaydka hayey buu ka mid yahay oo kaydka dhan oo waddanka muddadan wixii la isku madadaalay markii qof walba ka caajisay ama qof walba duruuftiisa maarata nololeed uu la xusul duubay dadkii gacanta ku ayuu ka mid yahay abwaan salaax cabdulla caadli isaga ma iga weyn yahay misaana ka weyn maaqan laakiin waxaan xusuustaa un inaan hal fanaan oo maanta qiimo waddanku le inaan laba hees ku soo wada saarnay oo laba hees baan u samaynay labadii heesba way ku soo baxeen hees waa heesta wariyaha xaq dhowr heesna waa heesta baro afkaaga bilow hingada bogsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri baata taan anaa sameeyey heestan kalena kooxdii muqdisho baan ilaa hadda dhisan heestan kaloo wariyaha xaq dhowrse caashigiin ma u dhimay heestu ma soo bixi lahayn ilaa salaad ninka la yidhaahdo cabdullaahi yarow uu laxamada u sameeyo ma soo bixi lahayn annagana waxaynu ma imaan lahayn in idaacadaha laga dhegaysto ama la aqoonsado ma imaan lahayn marka waa cunto iyo goosaar iyo iidaan isku jira dadka meeshaan fadhiyaa iidaan keligii ma soconayo waa dufane goosaar keligee ma soconayso waa caane soorono keligeed la cuni maayo waa yaabise waxaas oo dhan bay dadkaanu yihiin waa haddaad wax ka qaadanaysaan ood u xereysanaysaan ood abwaan markii gurigiisa ugu tegaysaan ood soo xusuusanaysaan barnaamij baa soo sameyn layidhi wallahi waa kan abwaanku oo jooga eid mmaash bishcas cabdulle isaga waa soo qabtay qofka adiga kaa weyn markii xataa adiga fursad lagu siiyo waa inaad soo xusto inta meeshaan joogta qof aanan aniga xusin markay saaxiibada ii yeereen oo aanan dhihin hebel baa mudan hebel baa mudan hebel baa mudan ma jiro taa waa ixtiraamka qofka iyo kala dambaynta iyo yaa kaa weyn in ayay ku dhisan tahay abwaanadeennii baa jooga dadkeennii fanka nagu soo barbaariyoon dhegaysan jirnay heesahooda heesaha dhadhan kale in la dhegaysaa heesa waxaa dhadhan u yeeli kara qofka qaadaaya qofka qaadaayana waxaa dhadhan u yeeli kara qofka dhegaysanaya haddaaya waxaa abwaanku cabdikariin jiir wuxuu yidhi anigu waan ka leexday waddadayda mulaxan baa noqday adwaaru sitaa la yidhaha waa lix door waaye qof waxaa la yidhahdaa mu'allif door mu'allif alifidu iska leeyahay qofna waxaa la yidhaahdaa mulaxan heestii oo miro oo keligeed qalalan aqalkii oo dhiga ohon dadmayn ayaa loo keenay cabdikariin faarax qaali jiir abwaanka mulaxana wuu yahay heesa uus alxamay anigu hees oo ayaan dhexdaasa oo xataa la wada qaadi waayo asaga keligiis qaadaayo oo waxaan arkayay 2012 aan daawanayay oo maaragtay maaragtay fariid waaye filin ma aadayso fay maaday awooddii markii isku dhici waayeen fanaaniinta dhammaan markay ku dhici waayeen waxay noqotay in asaga lagu soo adigu qaada la yidhahdo sababtoo iyagaaba u ogolba inuu asaga qaadi kara cid kale qaadi karin wuxuu waa saas meel aad ka heesi karto toon aad ka heesi karto toon aadan ka heesin karin waay anugu waxaan la yaabay mid oo telefishinka ayaan dhexdaas aan ka fiirsanay wiil dhallinyaro ah oo qarashka ku baxay iyo kaamarada iyo muuqaalada iyo adduunka iyo idaacaadka nalalka la shiday iyo ahla yaabays oo waxaan la yaabay haddana wax aan dhegaystaan ka waayo wax aan dhadhamiyo cod mabaleba inuu cod hees maba shugul anaa ku dhaamakaas inay heeso waayo qaraskaas qofkii heesi lahaa faraha uga qaad maa qof dhegaysatid qofka waxaa waaye qof nahaa heeso
أفكار زولية هاي قفنا دجاج زولية هاي دجاج هذا دولا دجاج هسي قفك احترام كيسي دهن صوت هذا نويا جهزة يا هذا هو جهزة هذا تعود له هاي وتكسر بحكر تسي مركا هدي لكن قف والباب ويرى بروسكي رأيك أنا بس أنتما تاس معقول ما أنا قانس قفك سنة مهي سكره هدي هذه استنقطة إلى أتقص يك سواد مثلا هذا ما حد سميني مصر حد كسر فوله وعلى واحد رتاس كسرينه صادق صيغة معه مدير هذا ها محلي ركاس شيطان كاس ملعون وايد لكن كده لكن قوانين ما هن لكن كسومالي ذو ما هن قوانين لكن كسومالي ذو ما هن قبضة ألكام قبضة ويل كسومالي ذا أرك أرك قبضة لجوجتة يويل جيل لجوجا أو إلى أفجوي أنت كله كله دوم مركي أرك يجيل كله روجنا يا لبدينا ومنا أفجوي إنه غناي منا وسوا إنه غناي إلى علمان إنه غناي جيت كله بدي سدين أبي كله تاجين عتقدهم بس جراي لكن هو نوع عشوتك لكن وحن لي يابنا حشود الرضا ويل يرى هذا صباح أن فنان أنا وأنا دي كرنا عمر شولي اللي قال يبي بس لو حال سوق كان فنان كي وينا عمر شولي يا عمر عبد الله شولي مدالي هو برضو وبري أنت بي بي سي ده وبريس عليه لا تجلس مقعي حتى كويس حتى هسي وروحي رهاب هسي مقعي حتى هقعته مقعي شولي حتى هقعته هذا يقول أنا سهاي لقعته مع سيكون عدو يري إن أو ما أرتاي أو oo anigi karaamadii fanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed kanaadi fanaanku lahaa inuu ilaalin waayo sidee ku dhacay wuxuu sameynayaa hada aragto labada nin waxay sameynayaan ee gabdhaha Soomaaliyeed oo ayaga la jilay clipka waxay sameynayaan hada aratan anuu waxaan ba isiriba adduunyadii maamba buunkii ba soo dhaw af ku saarin yahay mala waxa dhiman bas in buunka la yiri waxa saman noqonaysa fan man noqonaysa abwaanadu way idin sheegan hore idin kugu sheegan insha Allah casharkeenii waan gudagali doonaa hadii oo dhaxtaalo kale aysan jirin laakiin waxaan aan rabnaa inaan dhago u yeelano oo aan fahanno horta adiga heesami aad tahay mise heesamiid haddii heesaa tahay waxa tahay muqanni muallif maid waxa alifin halkaan ku sheegi doonaa maxaa alifaysa qof baa wuxuu ku dhii intu geelaar tiriyo ama jiifta tiriyo wuxuu ku dhii waxaan tiriyay gabay ma aan taas ma aan miisaanka iyo sida loo sameynayo suugaantu cilmi gooni ah ayay leedahay laakiin hees bal aan ka soo qaadno in aan muallif ahayn aad tahay muqanni heesabaatay muqanni ya ka dhigi kara muallifkii ku dhiibay erayada ku siiyay iyo mulahankii dadanka iyo erayada kaaga dhigay cod qurux badan kaaga dhigay ayaa ah niman aan sheegin hadda anigu kor ana karsaday ana dubtay ana mulaxana ana muallifa ana ay inta yiraahdeen wixii dhaman dhanka marka saa isku codiin heesaa qaarada aragtin isku mid waay koox dhan oo waxa arkaysa heesiyadu ay hal wada wada qaadayaan sababtoo iskaala ay darandara darakad marka hoos loo socdo darajadna waa marka kor loo socdo darandada marka kor fuulis waa darajad waa socota marka ka soo dagaysina waa darakad waxa waaye marka dadanka marka aduu aad muallifki ogolaatay oo mulahanki ogolaatay baad muqanni ku tahay hadii aad aad intaas noqoto waxaad soo raaci kartaa markii theater la diyaarinayo ka soo qaad waxa uu soo raaci kartaa inaad noqoto muusiqi muusiqi qofki muusiqi ummalayn maayo daawud cali mus'haf markuu muddo uu xasan aan samatar uu jeclaa gitaarka saas u eegay gitaarka ka daba shanqariinayay muddo kadib in uu mulhamiisa noqday mulahan muddo kasii dibna uu isku day inuu hees heesiisana aysan badnayn hadda ilaa aad u maleeymaayo saan qiyaas hadaan qaldanayn waa muusikiste lagu qiimeeyo muusikadiisa lagu qiimeeyo aad iyo aad qiimo ugu leh muusikiste waa muusiqi waaye waa kaalinta afraad waaye ee fanka waaye afraad waa muusiqi mulahan buu noqonayaa waa muusiqi ama muusiqi maal mulahan buu noqonayaa muddo kadib waxa iska dhici karta inuu asagoo xurmeynayo iska ilaalin abwaanadii wax alif jiray inuu muallif hal hees halkee hees inuu ama laba inuu soo dhex galiyo intaas ay noqonaysaa waxa ku sii dii kara waxa ninka loo yaqaan asnaam mukhrij mukhrij waa soo saare ya waadana banaadirin waxaan xustaa muxuudin saara ninka la dhigri ya waxa waaye waxay leeyihiin door buu leeyahay oo kaalinta dhan sineeriyada dhan riwaayada bilow ee dhamaad waxa isku soconaysa asaga iska asaga aabo ah loogaga dambeyna mumathal mumathal ma waxa ummatali kara qof
بروفيشنال روايه دي مشاكل جدعيلك دوركي ابنه وجيلها مكي حاج بنادر ما عد جيل كرتا او ما انت كيني كرتا جرتا وما جرتو وما مثل ونو مثلي ونو قرحيي ايو مارتي روايه دي مال دويدا نيمبا ني اربع اي كان وخيرني عجدان اي سرق ماديس حيب وادو ير وحان لا يابنا نينكا انتو ليغي فنك مركو سو بلاوي iy malaha inta asoo inta la eegay ka weyn dhabar loo yaasay inta isu jireen oo rawaad ku wada jireen iyo maxamed xasan barro iyo ragga ka weyn u maleeymaayo gacanta la soo jiiday ma ahane inay soo bixi kari lahayn abdu qad jubba meesu joogay ma iman lahayn xasan aan samatar ragga lama ilaay gacanta xus saas kalkiso ugu wada lahayn marka adiga waxa harta qofkii kalkiso ku gali laha oo baalka ku gali laha ku soo saari laha ayaa harta ina gana galiso oo tarana ka fiican shooli yar nin la yiraahdo xuli waxan ka fiican umar shooli ma soconays قفك كرامات وليه وان قفك خلوه غيره والله هيبة وحوي دي هيبة جبر فنانة ده وسيد عدوك الله يجورن أم أب وحيد تري فهذا مقاسن ويقف يعني ذا نجا الله نحر زمان أنت يجود من بيزي تياتر لنا وعن حسوس تا مسرح يدو صارن ما أنت يجود من بيزي أركتي ذا نجا عن حسوس تا تياترك أيدو كلن كيو بلد وابري شو جها وحوي waxaan marka ma ahan in aad kor looga soo dhaco sida niman waaweyn oo kor inta fanka uga soo dhacay oo yiraahdeen waxaan alifayna oo hadana waxaan mulxameynayna oo hadana waxaan hees ma qaadinayna yiraahdeen hadana laba nin baan ku xusuustaa waa arintan dhalinka saari laba nin oo waaweyn waa hatta istijka iyo masraxa iyo la socoshada ridamka iyo dhaqaaqa ma samayn karaan markaas waxay ku sii dareen inay gabdhaha dheeliyaan marna hoos lagu ka soo bixiyaan marna gees ka soo bixiyaan ma soconayso dhaqanku waa dhaqankaas waxaan ka hadli doonaa marka dhaqanka intuu san baxta hees soo gaarin iyo markuu hees yimid hadii Ilaahay yiraahdo iyo karaamada dhaqanka Soomaalidu u lahaa iyo qofka heesaya nafsadiisa inuu dhaqanka uu ku lahaa suul ku lahaa fanku ma aha ciyaar ciyaar fanku ma aha qawanaan fanku ma aha meel diinta lagu dulminaayo fanku ma aha meel dadka lagu dulminaayo fanku ma aha isgaadgaad xishood la'aan oo gabar iyo ninkii furay ay isu heesayaan caayaan gabar iyo ninkeedii waa hadda Ilaahay isu dhar isu asturay oo dhar isaga dhigo is asturo is caayay hadana oo magaalada dhan ku shaaca wadanka adduunka dhashaa ku noqday fanku noocaas ma aha qawanaantay qurux moodee lagu qaansan la moodiyo qof sagaaray baneeyeen wiiye gabadhii buu xuleeyay waa jilay buu xuleeyay gabadhii buu xuleeyay qawanaantay qurux moodee waa goorma anu intaan la eka markaa maqlay lagu qaansan la moodiyo qof sagaar badnay markaas uu doorkiisa fanaanimo markuu asaga isu qiray iyo qiimaha fanku ku leeyay ayuu wuxuu isbarbar dhigay doorka wadaadka uu ku cadinayo dadka oo uu sheegayo qaabada uga digay iyo kiis markaas uu yiri ma aqaana quraanka qidmaan saari lahayay ma aqaana quraanka wuxuu aan wadaad ma ihi laakiin hadaan wadaad aqoon laha gabadhu malaha waa waalan tahay ee quraan hadaan aqoon laha qidmaan saari lahayay dalad qamisan ka ku siin lahaa si ay u fayoobaato dhar u xirato heerkaas uu dhanku ahaa marka min fadlikum waxaan rabnaa marka adinkana waxaan waa la isbedelaya cid iskale ma jirto fanka dhaqanku waa dhaxal marka la qeexayaaba waxa la yiraahdaa dhaqanku waa wax dadka ka dhaxeeya dhaxal waaye oo facba fici koori uu ka dhaxlo maxaan dhaxalnay maxaasana laga dhaxli doonaa wixii dadkii aan ka dhaxalnay way yaalaan anagu waan haynaaye waa ceeb in waxna laga dhaxli waaye yaa taas ceeb marka waan sii geli doonaa insha allahu waxaan u hanbaynayaa abwaanada kale waxay ku sii dar doonaan casirkeenana diilay waa gali doonaa intaas waxay iga ahayd inaan dhaqanka meel ka mid ah ka soo qaado ah ixtiraam dhaqanku inuu leeyahay wax la yiraahdo ixtiraam hadaanan aanan muslima qaasin ixtiraamin gabarna fanaanad noqon mayso hadaan abwaan ma ka xajibnaadar ixtiraamin noqon mayso cidna abwaan noqon mayso aniga salaax abdulla caadle iyo ragana ka yar yar oo iyo maxamed wali xajoon iyo man noqon doon abwaan mareheenu qadmi maayaan oo xaqiiq waay sababtoo ah maba duceysnaba mare duceysa ma maahan mare oo lagu tufay ma ahan waa in aad wadada aad qaadayso aad tiraahdo qof igu tuf hadii kale iska dhaaf isfaraha ka qaad marka insha allah waan u hanbaynaynaa wixii anigu xoogaa jiliftaan ka qaaday geedka ayagaa sakimaaya hadii ilaahay raado waa qaybsan doonaa casharadanana hadii ilaahay raado insha allah wa bilaabi doonaa inta ayaan ku soo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeena dhaqanka oo toddobaadkan aan ku soo qaadanay
kala dambeynta iyo ixtiraamka iyo weliba fanka dadku markay wada yihiin qaybaha uu kala baxo iyo sida loosu ixtiraamo iyo fikirka qaldanaa ee fanka dadka qaarkii ay ka haysteen inaysan ahayn mid jirta waxaan barnaamijkaasi sharaxaad ka bixinay oo inoo sharaxayay ustaad barre sheekh cabdullaahi bangladesh oo ka mid ah cilmi baare ka tirsan akademiyada cilmiga dhaqanka fanka iyo suugaanta isla markaasna ah mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada muqdisho gudahan barnaamijkeenii dhaqankana intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa mid ka midlamada intaan ku kulmi doonana sida ay nabadgelyo